saraakiisha ciidamada Soomaaliland ee fadhigoodu yahay buu hoodle oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay buu hoodle ayaa waxay ka hadleen xaaladda amaanka ee deegaanka buu hoodle sidoo kale waxay ka hadleen jamhada dib u xoreynta gobolada Soor Sanaag iyo Cayn oo dhawaan looga dhawaaqay buu hoodle oo ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan jamhadaasi looga dhawaaqay buu hoodle waa sidii hadalkooda u dhigeen aan anigu ah gaashaan la jaa Ismaaciil Haashi tali ama duulaha guutada 400-aad ee ciidanka qarajmaysan ee buu hoodle aan halka waxaan ku qabalsan jiraayid ka soo qoseeya aan deegaankan buu hoodle ku saabsan nabadgelyadiisa taasoo ay dad ka hurinayaan colaad oo ku baaqayaan jamhuuriyad waxaan cadeynaynaa in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halkan buu hoodle u taagan yahay inay sugaan amaankiisa wax jabal la yiraahdaana ayaan ka shaqeynayn wixii amni iyo gobolka wax ka qabadkiisa nabadgelyadiisa ku saabsan waxa weeye ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baa taagan una taagan waxaan lagu weydiinayaa wax jabhad la yidhaahdo oo ka shaqeynaysa ma jirto waxaan leeyahay oo u sheegayaa cuqaasha deegaanka buu hoodle maanta buu hoodle dee colaad iyo xabadii nabad dan uguma jirto waxaan leeyahay inay ka digtoonaadaan waxaana iskaga ogaadaan una daneeyaan deegaankooda iyo magaalada ay ku nool yihiin. Talaysan ugnahay dhawaan gobolka waxaa lagaga dhawaaqay jamhad oo dib baa loo cusboonaysiiyey maamulka SAC oo Soomaaliland horey dagaal la galay oo wax walba lay qabtay odayaashii wax galata ka soo qayb galay. Maxaad ku diidantihiin maad la shaqaysaan oo gacan siisaan waa dadkiinii waa deegaankiinii hadda waxa qabanayaan maxaad gacan u siin weydiin? Waxaan kaga jawaabayaa kuwa maanta sheeganaya SAC. Horta SAC waa la garanayaa goorta ugu dambeysay inay shaqeyn cid walba waa ogtahay ma aha ujeedku SAC ma aha waa xoreyn Soor iyo Sanaag iyo Cayn anigu waxaan u arkaa aan u aragnaa ka ciidan ahaanba in lagu soo duulay deegaanka la rabo in laga huriyo colaad. Asalaamu calaykum. Anigoo ah taliyaha Maxamed Maxamed Xayid taliyaha howlgelinta darajadeedu tahay saddex digle kabtan waxaan halkan u nimid oo shirkayga jiraayd yahay nabadgelyada hadda buu hoodle waxaa ka jirtay nabadgelyo buuxda SCC taliyaha iga horreeya ba sheegay SCC waxay ahayd wax bari shaqayn jiray oo aan ahayn wax hadda la bilaabayo cusub waxaa ka dambeysay nabadgelyo SCC jabhad baa ahayd xabad bay bilowday nabadgelyo ka dambeysay haddana tan waxay wadaa waa uu nabadgelyo jirtay inay duuliso wixii ka dambeeyay inay nabadgelyo noqonayaan anagu waxaan u sheegaynaa oo halkan u taaganahay inaan marka hore cid kasta oo isku dayda inay deegaanka khalkhal ka abuurto aanan indhaha ka qarsanayn kana qaadayno talaabo cad. Anigoo ah Mawlid Shaah Xasan ahna taliyaha guutada go'an dhaale ee ciidanka qaranka Soomaaliland guutada 400-aad sida dadka horeba sheegayay halkan waxaan u taaganahay anagoo ah ciidanka qaranka Soomaaliland nabadgelyo yaanu awal laga shaqeynayna imikana ka shaqeynayna mar walba waa ku qasbanahay nabadgelyada anagu ciddiisa diida ummaduna yaa arkay islaamkuna yaa arkay anagoo dagaama ka laabanna wixii dhibaato dalka deegaanka iyo dhibaato ku wada waxaan sheegayaa deegaanka dhibaata lagu soo waday uu deesho socotay mujtamacu waa arkay intaaba anagu meeshay guwaama dambe ku shubin baktiin anagoo kala cararay deegaanka iga badbaadin dhibaatadii ku dhacday hadda koor iyo culayskana taabtay inaan la dambe lagu soo kordhin. Cali Cismaan Isfacal Dhajar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC buu hoodle.